xildhibaan Saciid Aartan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo telefishinka Star kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay si aad ugu hadlay socdaal magaalada Baran ee gobolkaasi sanagu ku yimid madaxweynaha Abdullaan Cabdiwali Cali Gaas iyadoo maalintii shalaytan ay ku qabsadeen shirkoodii golaha wasiirada waxaanu tilmaamay xildhibaanku arintaasi in looga fadhiyo talaabadii laga qaadi lahaa xukuumadda Soomaaliland arrinkaas waxay waa arrin aad iyo aad u foolxun dalkeenu 19 sanado oo dee xornimada haystay dee xuduud buu leeyahay dalkeenu xuduuddan waxa weeye ilaalinteeda waxan mas-uuliyadeeda koowaad waxa iskale waa xukuumadda dalkeena dee waxaad moodaa ayadoo imika baryahan dambe jabhado iyo waxyaalo badan oo nabadgelyada amniga khalkhal gelinaya ay ka unkameen oo aan weli xal laga gaarin ayaa waxaa suuro gashay maanta in Cabdiweli Cali Gaaste markii ugu horreysay taariikhda uu soo gaaro nin madaxweyne Puntland ka socda uu soo gaaro Soomaaliland xuduudda soo galo si nabadgelyo ugu qabso shir uu ugu qabto golihii wasiirada uu ugu qabto Baran dee waxa weeye runtii waa dhabarjabay qarankan ku tahay waa kula doodiyo de gobolka sanaag oo dhan taasina wax la aqbali karo dee ama la qaadan karo maaha waxaanan qabaa in de dhaliisha cidda leh dee dusha laga saaro oo aan wax leegan karo aanay ahayn waxa weeye mar waxyaalahan aad ugu qosna waxaa ka mid a Cabdiweli Gaas shalay iyo dee daraabe wuxuu joogay Baran xaalay reebi Hargeysa wuxuu sheegayey oo wax aad loogu qosla ahayd Baro saabkii xukuumaddeenna u fadhiyey iyo dhiijigii kalluumaysigu waxay qaboojiyeen ku qaybinayaan laas qoray gobolkiina waxaa shir ku hayey waxa weeye waa Cabdiweli Gaas baa iyo wasiiradiisa ku shirnayay. Xildhibaanka hadalkiisa uu sii watay waxaanu tilmaamay in qaar ka mid ah xuduudaha dalku ay furayeen, sidaa darteedna ay fududeyn karto in gobollo kale oo ka mid ah Soomaaliland ay soo galaan dad kale. Isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi: "Tii waxay ahayd taa arrinkaas waxa weeye, waxaad arkaysaa markaa inay debarito Cabdiweli Gaas, laas aanad uu ku qabtana inaan wax weyn ka macnaaya ama ka maanaaya aanay jirin." waxaanu leenahay war dee arrinkaasi arrin la qaadan karo ummadiina waxa weeye imika dhowr kicisho ugu dambeeyey ayaa xuduudaheenni iyo maamul gobolkii dee gobollada ugu mudnaa ka mid ah ee Baran oo Cabdiweli Gaas ku shirinayo uu ku shirinayo wasiiradiisi ayaa ummadii waxa lagu mashquulinayaa xeer ka kufsiga ayaa indhahooda lagu jeedinayay hadday tahay xukuumad oo ugu horreeya wasiirkaasi uu soo ansixiyo qof ansixiyo ee ka dooda golaha wasiirada ugu horreeya marka xeerarka la soo gudbinayo asagana awqaafta ka wakiilahaa hadduu xeerku wax dhaliil leeyahay asagaa la rabay inuu ka doodo intaanu golaha wakiilada u soo gudbin tilmaamo ay ahayd xisbiyada mucaaradka waxaan ka hadli lahaa dadweyne ayaa xeerka kufsiga lagu mashquulinaya gobollo dhan oo ka tirsan gobollo ka tirsan Soomaaliland dee waxaad arkaysaa in lasoo galo ilaa madaxweyneyaal ay shirar ku hayaan ayaad arkaysaa dee waxaan arkaa runtii uu dhibaato weyn oo soo food saartay qarankan ficil baa loo baahnaa imikana xukuumaddu waxay ballan qaaday inay jawaab ka celinayso shalay go'aan bay soo saartay bal waxaynu sugaynaa go'aanka ay kaga falcelinayso tani imika way dhacday wax loo dul qaadan karana maaha xukuumaddu waxay tiri falcelin baanu ka samaynaynaa muuqata dabal waxaynu sugaynaa wiilka soo socda waxay kaga falcelisaa kan ayaa ugu dambeyntii fariintan u diray madaxweynaha Soomaaliland waxaanu tilmaamay fariinta madaxweynaha u diray waxa weeye waxa madaxweynuhu waxaanu leenahay madaxweyne qaranka tahay waanu ku taagan tahay haddii golayaal tahay iyo haddii shicib tahay sida tukaragba ugu dhiiratay deeg ileen waxa ugu horreeya waxa weeye ay Soomaaliland lan ku tahay waa sugitaanka xuduudaha qaranka waxa weeye tan waxaanu kaaga fadhan inaad jawaab cad oo muuqato ummadda qanacsa talaabo cad inaad ka qaadato ayaanu kaaga fadhinaa ee shir jaraa'id meel lagu qabtaa ummaddan kuma filayaanu leenahay
إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرقيسة.